Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa idin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Oomaade qodobada ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxa kamid ah Madaxweynaha Hir Shabeelle oo sheegay inuu wada hadal la furayo dadka ka soo horjeeda maamulkiisa midowga musharaxiinta oo war ka soo saaray dadkii laga masaafuriyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ururka Soomaaliland jiray oo cambaareeyay qaabkii loo maray tarxiilkii Soomaaliland ka sameysay magaalada Laascaanood Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiye Axmed oo magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda daawadayaal ku soo dhawaada qadar adeegga bulshada kadib kulanti wacan oo wanaagsan mar kale Madaxweynaha Hir Shabeelle ayaa sheegay inuu wada hadal la furayo dadka ka soo horjeeda maamulkiisa ee dhaliila wariyahayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo dirtay shan sano kadib waxaa si weyn jawhar lagu xusay sanad guurada shanaad ee goortii la aasaasay maamulka Hir Shabeelle madaxweynaha maamulka Hir Shabeelle Cali Guudlaabe Xuseen oo xarunta madaxtooyada kaga qayb galay munaasabada ayaa sheegay in uu la fariisan doono dhammaan beelaha tabashooyinka ka qaba hanaanka loo maray dhismaha maamulkani oo dhaliilo badani ay ka qabaan qaybo badan oo bulshada ka mid ah leeyahay hambalyo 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 ummadda Hir Shabeelle sanad guurada shanaad ee dowladda Hir Shabeelle runtii caawa waa caawa aad iyo aad ummadda Hir Shabeelle qalbigeeda ugu weyn waa habeenkii la aasaasay shan sano ka hor runtii waxaan leeyahay hambalyo hambalyo runtii waa xilli dambo wax badan aad maaragtay ku habooneed inaan isla wadaago waxaan san rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku haboon uga hadlo qodobka tabashada jirto diyaar waxaanu nahaynaa mas'uuliyiinta Hir Shabeelle cid kasta wax tabanayso inaan kala fadhiisano waxay tabaysan aan ka qancino waliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancino diyaar uman ayaan u nahay taasina ogaada waa markii ugu horeysay oo jawhar lagu qabto munaasabad aankaanay ah laguna xusayo sanad guuriyada maamulka Hir Shabeelle Fartuun Cabdiraxmaan Aadan SBC Jawhar midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dadkii laga masaafuriyay magaalada Laascaanood wariyahayaga Cabdullaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho looga soo diray iyadoo ay dhawaan shacab ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya laga soo raafay magaalada Laascaanood ayaa arrinkaasi waxaa si kulul uga hadlay midowga musharaxiinta Soomaaliya waxa ayna soo saareen war saxaafadeed waxaan u dhignaa sidan golaha midowga musharaxiinta wuxuu aad uga xun yahay xadgudubka lagula kacay dad Soomaaliyeed ee laga soo raafay magaalada Laascaanood golahu waxa uu ka soo horjeedaa in fal dambiyeed ay dad koobani geysteen loo bartilmaameeso bulsho idil dambi wadareedna lagu cinqaabo heeb iyo deegaan ay ka soo jeedaan darteed golahu waxa uu arkaa falkaasi meel ka dhac uu ku yahay islaamka iyo soomaalinimada dimuqraadinimada xuquuqda insaanka iyo weliba shuruucda caalamiga ah golahu wuxuu aaminsan yahay in dadka soomaaliyeed ay ka dhaxayso wada noolaansho walaaltinimo iskaashi ehelnimo iyo isku garab istaag ummadnimo golahu isaga oo ka danqanaya ku xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu soo barakiciyey ayuu madaxda Soomaaliland ugu baaqay in ay falkaasi ka fiirsadaan si degdeg ah u joojiyaan golahu waxa ugu baaqaya culimada odayaasha dhaqanka aqoonyahanka indheed garadka iyo wax garadka ka soo jeeda Soomaaliland in ay ka hor istaagaan falkaasi guracan ee dhaawacaya walaaltinimada eheltinimada iyo ummadnimada ee ka dhaxayso dadka Soomaaliyeed ugu dambeyn golahu waxa uu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka isku xilqaamay
إن أي جرب أفيديان ضدك الصوماليات اللي سوى بركعيي عبد الله محمد شقدن وربعين تيس بي سي مغديشو. ururka Soomaaliland jiray ayaa cambaareeyay qaabkii loo maray dadkii laga tarxiilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faafayntay warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyay. Maxaad miyaa lagu hayaa la keenay iyagu ay ka ahaayeen in collective management meshin ma jiray because waa raxan weyn amba waa reer koonfureed dambigeen miyay gareen. maxamed ismaaciil yuusuf ishal oo ka mid ah ururka Soomaaliland jira oo ah urur ay inta badan ku midaysan yihiin halgamayaashii ururka SNM ee dagaalka adag la kalay dowladdii Siyaad Barre oo jirjir aad ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ayaan darro ku tilmaamay hannaankii Soomaaliland dadkeeda uga tarxiishay dadka soo jeeda koonfurta Soomaali wuxuuna sheegay arrintaasi inaanay wanaagsanayn haddii la saarayo dadkaasina ahayn in waqti la siiyo dadkani dad marti ayay ahaayeen markaa waxay waajib ahaa inaynu si wanaagsan loo dhaqo falku dowladdu xaq waxay iyadu leedahay dee wixii ay doonayso inay qaanuunku ay raaciso haddii dowladdu ay go'aan ku gaadhay inay dadkan meesha ka saarto waxa ay dadku waxay u baahan yihiin in ay fuliyaan dadkii waqti lama siinin proper transportation lama siinin waxyaala fara badan oo aan laga sii fakrin maa markii dambe waxaaga logistika ayaa soo baxay marka anigu ka shaksi ahaan personally ma aaminsani qof aan dembi gelin oo aan dhibaato geysan in falalka qaarkood lagula kaco oo ay ka mid tahay qofka oo meeshuugu degan yahay laga saaro dadkani jaanina waa adduunyada maanta sidii hore maaha wax badan baa adduunyada maanta iska bedelay xuquuqda bini aadamka in ayaa maar walba maanta wax walba ka horeysa marka waxa weeye anu waxaan qabaa dadkaasi xuquuqdii ay lahaayeen xaqii ay lahaayeen ilaahay siiyey in laga qaaday sababta looga qaadayna waxa weeye lama weydiin qofku waxaanu doonay in laguma qasbo marka xoog baa dadkan lagu saaray guddidan loo saaray de malaa'ig maaha horta waa bini aadan oo waxay go'aan ku gaadaan inay khalad inay noqoto waa laga yaabaa inay nataa'ij cagsiya oo contro predictivena keentana waa laga yaabaa dowladdu iyadu wixii ay yeeliso waxay u leedahay dee awooddii ay ku filin lahayd anu taa ka hadli maayo anii sida loo filiyey miinska la isticmaalay ayaanan u diidanahay proper transportation meel la siiyey logisticskooda maxay ahaayeen biyo meel la siiyey raashin meel la siiyey dadkii la qababanayay meel la yidhi ee baabuurtii la saarayay waa miin waxaydi ka maqan yihiin dad miyuudi ka maqan yahay hantimayda ka maqan tahay halka aad tegaysaan miyaad doonaysaan soomaal galan waxaasa danba dadku xaq u lahaa in loo weydiiyo barcamarkii lagu shiray may 18-keedii maamulkii inaga iyo koonfur inaga dhexeeyey loon jiray soomaali republic waynu ka baxanayo inagu soomaalilan baynu samaysanay dhulkan sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo maamulkiisa waa wax inaga inoo gaara dadka dhulkeena ku noolina amba soomaalilan ahaadeen amba meel kaleba ha ka yimaadeen sharciga inuu hoggaansamaan weeye oo wixii inagayna qabta iyagana uu qabanaya laakiin de waxaa jira qofku individual rights buu leeyahay human rights bini aadamku inuu shaqaysto xaq buu leeyahay inuu dhoofo xaq buu leeyahay inuu meesha dowlad dega xaq buu leeyahay soo maad garan dadkan anu miinskii loo raacay ayaa qalada baan ku leeyahay oo aan akhlaaqiyana inaga inagu waajibayn taariikhdana inay noo galo aan meesha aan ku jirin tanaad leedahay dadkan kale waxay doonayaan iyagay jirtaa marnaba inaguma filayno eeg dadka qofka waa iskaa adkaan kartaa laakiin ijeclow oo waxaan ku raayi yeel de kuma qasbi kartid hadduu xitaa aanu hadli karin oo awood uu ku hadlo amba wax iskaga celiya aanu lahayn qalbigiisa wax ku jiro ma ogid dadkan in la qasbo oo xoog lagu saaro may ahayn midda labaad ishuugani wuxuu ka dhacay soomaaliland wuxuu ka dhacay Laascaanood nabadgelyadana sheegaysa inaan leedahan way feelgarowday oo dan maxaad miyaa lagu hayaa la keenay iyagu ay ka ahaayeen ilan collective management meshin ma jiray because waa raxan weyn amba waa reer koonfureed dembigeen miyay gareen dembiga qof baa gala laba qof xitaa walaa tasiro wasiirta wasiir ukhra biil hay yiri marka waxa weeye taaquldeed waxay u baahan tahay arrintan waa arrin taariikhi ah inagu tiino noolaalna waan yar wax taariikhda geli weeye dadkii caynkaas soomaalidu saa loo barakiciyey soomaal garan waynu soo aragnay barakac wuxuu yahay
نوغ وين أراني دكتي سميني مني دكتور واحد نسيب في عن أو شرف له ما مص أو ولا برا حدين يدولوا دوور لين وما دحوه يجسوا ترى له وارد كان سايقار وحصوصية وسوي ناس نلوك حيلو نكود اللي يقول عليه لكن سيدي شوان قال له صورة ورسم سعيد علي ورمك ورباهين تي إس بي سي مقالة ده رجيسة مأمور حافظ بندر قاسم مقالة ده بوساسه أيه فريق قار كمده ودوين كحافظ داسي أو حدنا وريها يجا خضر عبد القادر يا ففانت وركاسي بوساسو نوغا سودري ودوين كان او كفر عمجد كوين هالبولا اي صدون كاكاس او مرا قلبيت كمغالا دا بوساسو غران حافظ بندر قاسم ايا لغو سميي فريتان ودوين كان لبنيي وحي قيب كيين هورمر كي بلع ده مغال قنعسيات كبنتلان بوساسو قدوميا حافظة بندر قاسم ادقما ده بوساسو يوسف آذان قاسو قوبجو كاها فرطان كودوين كايا شاقي ان اي مهم ايهين قاب ديسميت كمغال ده وحونا بلشد او باقي ان لغا قيب قاتو هورمر كا ما انت كوهولانين ودوين لفورا ايو بان وحانو كسو قيب قالني وداد يوشقادي سعطو رنتي واتينو bishan haddatan bilowga bishii ka horeysay aynu daah furanay in aynu ka howlgalno magaalada qaybteeda waliba xaafada Bandar Qasim maamulkeeda anagu isku tashi iyo gudiga xaafada iyo dhamaan ganacsatada anagu iyo dadka hormarka jecel aan si guud aan uga tala galinay qaabka aan uga howlgal lahayn wadooyinka exitka iyo entryga jidka sodka soo galaya iyagoo vertical ama parallel si aan uga howlgalno baanu waxaan ku hoolannahay haddeertaan wadooyinka saad u jeegtaan maantadan iyo maalmo kor ka horaysaba wadooyinka marka qaarna waa bugcadaha soo gala qaarna waa garanwaa asbuuc la soo dhaaf waxaan ku jirnay garanwaagi oo runtii aad iyo aad u dhif badan garanwaagu waa garanaysan waa geed jiridiisuna adag tahay meeshu ka baxuna waxa weey iyagoo dhanba qabsada wadooyinka marka xaafadaha soo gali lahaayo haddeertaan meeshan taagan waa jidka 30 dhinaca galbeedka magaalada Boosaaso waliba xaafada Bandar Qasim marka maadaama ay shaqada haddii tan noo socoto aan ballan qaanay ka maamul ahaan inaan wadooyinka furno inter exit ba loo sameeyo wadadan inay ka bax wada ka baxday wada soo galaba baan maanta waxa weyno maraysay meel fiican shaqadii oo socota baan marka soo kormeeray aniga ka maamul ahaan xaafada Bandar Qasim gudoomiyadii ah iyo inta hormarka jecelba waa nala joogeen qayb bayna ka ahaayeen marka waantaan waajibaadkaygu ahaa inaan wadooyinka furno wadada hadda iga dambeysa aad aragteen waxay laa 600 mitir weeye tan kaliya maahan waxa kala furnay wadada kala tan iyada mid baarle la ah oo 100 mitir u dhaxeeyso baan iyadana furnay 600 bay iyaduna soconaysa ujeedada guud waxa weeye inay magaaladu inay hesho wadooyin isku furan isku socodka gaadiidku inay fudaato guriyuhu inay bilic yeeshaan bugcadu inay yeeshaan qiimo guriga sideysa waxa lagu qiimeeyaa guri waxa lagu qiimeeyaa horumarka iyo developmentiga waxa uu ah wadada hadda wadadan ay u jeedaan shalay meel aan la mari karin baahin maantana gaadiidka isticmaali kara maalin baan ka dhignay saasa marka aan u joogteenina shaqadeeda maalinlaha waana waajibaadkayga walaal shukr cala waajib shaqada aan qabanayna bulshada u qabanayna waxaan u qabanayna dadka horumarka jecel anagu waxarna magaalo toon balaan leh magaalo xaafad wadooyinkoodu isku furan yihiin dadka bulshadu inay helaan wada ay gaadiidkooda marsadaan ama ay wada wax loo soo mariyo adeegyada loo soo mariyo guriyaha qaarkood waxaan assessment markaa ku sameeyay waxa arkaysaa guri oo dafan oo aan meel booyad ka soo gasho ama meel meed ka laga qaadan lahayn marka jeedada guud aanu waxa weeye ku hoolanay waxa weeye inaan xaafada ka howlgalno garanwaaga ka rifno bugcadahan aan wali la dhisin iyo kuwa la dhiseba haddii wada soo qabsato inaan marno qadar abdul qadir xuseen warbaahinta SBC Boosaaso wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley wariyaha ayaa Maxamed Watiin ayaa faafaynta warkaasi Gabiley nooga soo diray
وفدي هجامين يا وسيرك وسارد عافي مات كسومالي لان حسن قافادي ايامان تسوق عري مقادة قبلي اي قبل كقبلي سعدالك وسيرك ايان نقونا يا سعدالك يقور يي اي تاني ينتيحلك وسيرك عافي مات كلومك عابي اوكوي ما دو قبل كقبلي وحنا وسيرك سعدالك نكوه هلنا يي اقال سيمها قود اي وسارد عافي مات كسومالي لان وحنا اي كرمير كوغ وقور يي كسو بلابين عسبتالك الدقمدة عربسية اي قبل كقبلي وحنا اي سيدو kala kormeereen isbitaalka weyn ee gobolka Gabeley waxaana ugu horeeyalkaasi ka hadlay wasaaradda caafimaadkuna waa iyadoo gudaneysa waajibaadkeeda ay qaranka u xilsaaran tahay inay fidiso adeegyo caafimaad ayaa ay ka mid tahay xanaanooyinkan iyo kuwa kale oo adeegyadaas waa adeegyadii ee wasaaradda loo igmaday oo ay qabatay wasaaraddu oo intooda badan ama qaranku bixiyay miisaaniyada ha ahaato dawladda dhexe ama miisaaniyada dawladda hoose ha ahaate degmada Arabsiyo aad iyo aad u qurux badan shaqo wanaagsan inay ka socoto nadaafadiisa iyo qalabkiisa labadubana ay aad u fiican yihiin waxaanu soo marnay xarun cusub oo xanaano oo ah Arabsiyo xukuumadu ay dhistay miisaaniyada dawladda laga dhisay waxaanu haddana ku dameynay isbitaalka magaalada Gabeley waxaanu kula kulanay run ahaantii waa isbitaal aad iyo aad u qurux badan adeeg wanaagsan uu ka socdo dhammaan adeegyada caafimaadna ay ka socdaan daaweynta ilaa qalliinka intuba ay ka socdaan waxaa halkan heegan ku ah ilaa 4 gaari intaan filayo daanishan ahayn oo ambulaas oo intaba ay bixisay dawladda hoose ee degmada Gabeley oo heegana oo xafiis call center ah uu la socdo hadda meesha uu gaarigaas taagan yahay looga diri karo meeshii ay qeyl ka timaado waxa weeyaan waa meeshii ugu horeysay aan ku arkay adeeg caynkaasa waxaan jecelahay adeegaas in laga barto Gabeley dhammaan isbitaalada waaweyna dalku inay GPS ka isticmaalaan wa maxamed cabdi cumar maxamed duur kurbanta SBC gobolka Gabeley musharaxa madaxweynaha ee Soomaaliya xaji maxamed yaasiin ayaa ka hadlay muranka u dhaxeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya wariyahayaga maxamed cabdirashiid ayaa faafaynta warkaasi noo yeelay musharax madaxweyne xaji maxamed yaasiin oo marar dhowr ah u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka ugu horeyna waxa uu soo hadal qaaday siyaasadda dalka xilligan haddii wareerkii waraahowga jira siyaasadda Soomaaliya ma aha mid hadda bilowday ma aha waa mid muddo dheer soo jeetamay weeye markaan ku celcelin jiray koox ku timi laalush dollar ajnabi xukunka ay hoggaanka ku qabtay haba ugu dambeeyo walaalkeen farmaajo iyo kuwii ka horreeyayba mid lagu leebaanay ma jirin dadku waxay moodayeen marka waxa weeye ku celceliskan ku celinayo war heban shalay lagu ma leebanin haddii maanta kana lagu ma leebanayo waxa laana waxay isku daydayaana ilaahay waa ka kal daadinaya dadku waxay isaga haystaan uun nin iska hadlay marar badan baan waxaan ku yiri waxa weeye 6 sano waddo qaldan oo gudcura ayaa lagu socdaa Soomaali wari intay dib isugu noqotay ma oran war aynu ka istaagno dariiqa qaldan aan ku socono oo aan dib isugu noqono oo aynu aragno waxna ay qaldan isqabqabsiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayuu sidoo kale ka hadlay waad ogtahay isagay khayre meeshii kara gaareen waxa yimid ninka la yiraahdo Roble dad badan baa waxay leeyihiin shaqo aan loo dirsan buu qala haddii dad aan nidaamka dawladda aan aqoon weeyey Roble wuxuu ahaa prime minister dawladdu wali jirta waqtigeedu dhamaan ayaa waxaa loo magacaabay prime minister baa loo magacaabay awoodaha dastuurka uu siinayo dhanbu marka leeyahay
tan gaarka u ah deer waxa weeye madaxweynuhu maadaama waqtigu ka dhamaaday baarlamaankuna waqtigu ka dhamaaday ayaa si gaar ah waxa loo yiri oo madaxweynuhu ku soo wareejiyay prime ministerku arrimaha doorashada iyo amniga si gaar ah ayaa u leh tasarrufkeeda ninna kudan wadaago madal markhaati leh ayaa lagu soo wareejiyay marka waxyaabaha isqabsiga keenaya waxa weeye faragelinta madaxweynuhu waqtigu ka dhamaaday oo uu faragelinayo geedi socodkii doorashada arrimihii loo igmaday oo siyaadada ahaa extraordinary dispayer ahaan ayuu markaa faragelinteeda soo galay soo xulista aqalka sare ee baarlamaanka gaar ahaan deegaanada Puntland ayuu sidoo kale aragtidiisa ka dhiibtay musharax Xaaji Maxamed Yasiin Puntland iyadaa ugu roonayd laakiin qaabkii wax loo soo xulay oo ma garanaysaa muxuu ahaytay aqalka sare waxay noqotay mid ay farag ku godan tahay qaabka mushkiladda hadda weyna waxa weeye nin isagu wax doonaya oo laftigiisu murashaxa hadduu yiraaho anaa samaynaya oo magacaabaya dadka ma garanaysaa aniga barrito i dooran lahaa haddii cadaalad markaa ma jirto maxamed cabdirashiid wararka warbaahinta s b c nairobi bulshada ku dhaqan magaalada gabiley ayaa aragtiyahooda waxa ay ka dhiibteen khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmadaasi wariyahayaga maxamed watiin ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale gabiley nooga soo diray qaybo ka mid a bulshada magaalada gabiley oo maanta la hadlay telefishinka s b c ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabiley iyo maayarka magaalada gabiley waxaana ay bulshadeenni ku sheegeen inuu khilaafkaasi yahay mid isla xisaabtan isla markaasina ay xildhibaanadu doonayaan in ay dhabeeyaan hadafka xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi ee ahaa in lala dagaalamo musuq maasuqa isla markaasina ay xildhibaanadu bulshadii soo dooratay ay ka ilaalinayaan in hantidooda la musuq maasuqo sidoo kale bulshadani ayaa waxa ay baaq u direen barasaabka gobolka gabiley iyo wasaaradda arrimaha gudaha somalilan waxaana ay sheegeen barasaabka gobolka barasaabka gobolka waxaanu leeyahay maanta reer gabiley haddaanu nahay arrinkaasaanu kugu baranana barasaab waxaanu ku leenahay nimankaa isku golaha ha u kala helin ee dhexdhexaad u noqo way muuqataayo ninkii musuq maasuqa lagu eedeynayay maayarku waa kaasoo laba bilyan uu qirsan yahay xadsooyo iyo deqraal wax u dhexeeyaana ma jirto ninkaasi maa lacagtaas halkuu geeyey de ayaa looga fadhiyaa inuu meel ku sheego ma inaad lacagtaa weydiiso oo halkay ku maqan tahay de cadde aad ku tiraahdo aad qirsan tahay ayaanu kaaga fadhinaa haddaad tahay guddoomiye gobolka dowladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha gudaha ma mid baan leeyahay 13 xildhibaan ee ummaddu soo dooratay mid baa tuuga 12 kalena waa kuwaasoo dee tuugaas uu muuqdaaye ma haddii la doonayo de inay imamaduba wada tuug noqdaan dee tuugaasa la dhiirigelin wayna ahayn dee xoolaha waa kaa qirsane waxbaa laga qaban ma odhan karno waa khilaaf waayo maaha khilaaf waa isla xisaabtan kaasi oo lagula xisaabtamayo duqa magaalada gabiley ama maayarka magaalada gabiley isla xisaabtankaay soo gudbiyeen aqlabiyadda golaha deegaanku ee 7 xubnood ahaa ee ku sheegeen 7 bilyan jawaabtii maayarku ka bixiyey ma ahayn mid kaafiya oo lagu qanco waxay noqotay inuu qiraal ka noqday 2 bilyan kow waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda dhexe mar hadduu maayarami qirtay 2 bilyan in intii kale odhod loo soo diro oo odhodkaasi baadhaan 7 bilyane kale meesha ay ku maqan tahay waxa weeyaan horta wax khilaafa oo dee shaqada ka baxsan meesha kama socoto kulley waxa socotoon shaqadii magaranaysa ay waajibka u lahaayeen xildhibaanada gudaha deegaanku ee shacabku soo doorteen haddaba waxa weeyaan xildhibaanada gudaha deegaanku maadaama ay ku jiraan shaqadoodii ay wataan dee meeshi waa waxay imanayaa saxsaabtan iyo in la istaba galo si ay u badbaadaan xoolihii ummadda waxa weeyaan 7 bilyan lalaayay alla meel ay ku maqan tahay kulley waxa weeyaan cidaa sheegi kartaa ku maqan tahay waxa weeyaan maamulka meesha ka jira waxa weeyaan 7 bilyan 2 ka mid a
أيوكرتي مامل خاين كله واحد ويان شنطة كراي هرتنا واحد روح بدن إني صوفر قليان أما هيدها دولتي خصيصة أي بارتان كي جد بقول كده أي كنت هاي جرام حلد بعنا ضا أي لش شقير حلد بعنا ضا أي حلد بعنا ضا هذا واحد استان شقده دي أرت واحد آدي آدو هم بليني يا حلد بعنا ضا قلها ديجان كا إيش قدو دي قب صدي إسلح الصعب تن إن بحيل لسكو قن عيو وديار كا وحنا لكم فرين وقدر يا برصاب كقبل كا سعر تعريمي هجودها لما قالوا ده عندها كلا هسايا ويار كسعد دي دنتي ذكر شقين أسي عدي هرت هاجن دنتي ذلك شقيو وحنا نوصل شيء إن إن عد والبا أو هاي حوشني يا حسابات كا يلا مليون هرت واقرا المايركي وحنا هري شنبا هري عادي ما ودي نويسي ترى حلو بعنا ضاين تدوبه بليون شيء جاي هنا ماشى قبل حال أرن كأذ هلا قالوا لنا نعم قالوا دنا ويدين شيء ده عدي دنت هذا كشقة نسي عدي دنت هذا هرت هاجن لا بد أبوي خلارك سايار إن كايا لقول عجوبين عد والباء سيت هاي هوا كشقة وحنا هم بليون يا حلو بعنا ده قلها ديجان كا أقويها كا إردن يرتها إصلاح حساب تنكودا فنتي أدي أبوي هم بليون يا تدوم مليون بل رادني لو بليون ما يركوا قرال oo deyn weyn uma taka xishoodayda hayda error baa dhacay inuu ila oo meesh loo soo istaago runtii aad baan iyadana ugu xumahay inuu uma tan ka xishoodobay hayd 5 bilyan ay haray waxaan rajaynayaa inay soo gaadhaan laami ku shaqada lahaa oo dadkii xilbanaad golaha wakiilada ay u qaabilsanaa inay soo gaadhaan baan rajaynayaa waa maxamed abdu umar maxamududdin wararka warbaahinta SBC gobolka gabeel ay hayda wadayaal qodobkaasi waxa ugu dambeeyay warkii caalamka ee telefishka SBC oo ka imaanayay studiyisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin soo jeedinayay anigu ah maxamed faarax oomaade dabcan cidii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan bartaana ku leenahay facebook iyo youtube oo ah sbc somali tv tan iyo tan ku kulmi doono warka xiga aniga dhamaan baad sbc ba akhyaarteeda aan jecelahay waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabad galiyo